qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa ka hadlay kulan waddanka Turkiga ku dhaxmaray gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankaasi oo aanay warbaahinta u soo bandhigin labada dhinacba wixii ay kaga wada hadleen ayay qaar ka mid ah shacabka Burco kaga dareen celiyeen sidan kulanka Ciro iyo Xasan Sheekh Ciro aanu waxaan islaahay markii hore madaxweynaha u doonta laakiin maanta aad baan ugu xunnahay aad iyo aad baan ugu xunnahay laakiin waxaan u sheegaynaa Ciro kasoo noqdo anagu islaam markii hore codka siiyay Soomaaliland madaxweynaha mustaqbalka aan noqdo maanta laakiin marka uu jagay shareerkii koonfur la geeyay uu la kulmay aad baan ugu xunnay waxaan runtii aad iyo aad la yaabnay oo aan aad uga xumaanay gudoomiyihii xisbiga qaranka ahna gudoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland ee wadani oo la kulmay madaxweynihii Soomaaliya taas oo u keentay sumcad darro weyn inuu la kulmo ama uu la fadhiisto waxaanu leenahay oo aanu xasuusinaynaa gudoomiyahaba u sheegaynaa inaanu u noqonin in madaxda Soomaaliya ee habeen iyo maalinba u dhololaya dalkeenna iyo dadkeenna sidii ay u keeni lahaayeen dubdhac inaanu la kulmin wax maquula uma arko gudoomiye cir ugu dhaaqay maquula uma arko iyadoo saasay tahay haddaba qoy meelo soo dhaweeyo inaanu aragnay walaal khalad uu ku gudbay oo dastuurka Soomaaliland sidii qorayo in nin Soomaaliya ka tirsan ama xilka hayeena lala kulmo ninka xilka doonaya Soomaaliland khalad baan aan u aragnaa talabaad waxaan u arkaa gudoomiye cirra falkan ku kacay falaan caqli gal ahayn falaan laga suuroobayn waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hore uu khaldamay haddana khaladka badheerka uu sameeyay waxaan noqonaynaa shacabkii Soomaaliland ma soo dhaweeydina waanana cambaareydina waxa igu maqaalaa inuu la kulmay mudane ciro xasan sheekh wuxuu u baahan yahay in laga fiirsado shalay ninku dilay hadhkuduma jiid waan ka xumahay in xasan sheekh iyo mudane ciro ay meel wada fadhiistaan aanay dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland ka war haynin haddaanu nahay dhalinyarada reer Soomaaliland waan ku soo horjeedin kulanka isaga ah ee laga wada hadlay waayo dee wax xidhiidh oo iniga dhexeeya labada dal banaan garanayn bay markaa waan ku soo horjeednay haddaanu nahay dhalinyarada reer gobolka Togdheer kulanka ay Turkiga ku yeesheen xasan sheekh maxamuud iyo ciro anagu weelu ka soo horjeednaa haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliland soomaaliya iyo Soomaaliland wax xidhiidhoo ka dhexeeya ma jiro dad xabaalaha ka soo tosiya dad ummadda u soo tosi baan Mustafa Cismaan magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland Burco.